soo dhamaaday. Hadba wadiil Mr. Jangiri oo idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliga ee idaacadda la hadlayay ayaa waxa uu dhignaa hadalkiisa sida tan isagoo ka hadlay arrintan. Kan si aanu ku soo laabano wararka Soomaalida ee gudiga qaran ee heshiisinta iyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan Soomaaliland. Arrintan ayaa timid kadib toddobaadyo ay wadatashi ku jireen sida ay sheegeen gudigaasi ay kuwaas oo kula jireen bulshada rayidka iyo madaxda kala gedisan ee Soomaaliya. Hase yeeshee xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa dhawaanahan sanraysay mana aysan jirin wax kulana oo labadaas dhinac ay yeesheen saddexdii sanadood ee ugu dambeysay. Hadaba maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay wadatashiyo uu gudiga federaalku la lahaa halkaasi bulshada ku nool. Umuurtaasi ayaa waxaan ka wareystay xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangili oo khadka taleefanka igu waramay. Shirarka aan wadnaa waa shirar lagu xog wareysanayo dadka waxgalka ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Saad la socotada gudiga xilalka loo magacaabay waxa weeyaan inay cilmi baaris sameeyaan, inay xog soo ururiyaan inta aan wadahadalka rasmiga bilaaban ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la gelayso Soomaaliland. Sidaas darteed waxaan ku mashquulsanay saddexdii bilood ee la dhaafay xog ururin xoog leh iyo research fara badan. Maantana waxaanu annaga taa ka duuleynaa la shirnay dalada ururada bulshada rayidka ah. Shirarka haatan aad magaalada Muqdisho ka wadaan maxay ka tari karaan wadahadalada aad dowladda Soomaaliya u qaabilsan tihiin inaad ku matashaan Soomaaliland lala yeelan doono? Dee dadka laga wakiil yahay waa shacbiga Soomaaliyeed. Sidaa darteed aragtida laga soo ururiyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa hagaya wadahadalka iyo wadaxaajood. Waa qeyb muhiim ah oo geedi socodka wadahadalka, waana soconayaa oo shacabka laga wakiil yahay ee midnimada loo raadinayo ee xalka loo raadinaya waa shacbiga Soomaaliya. Meeshay doonaan baha joogeen. Markii aad la kulanteen marka bulshada rayidka ah, maxaa idinkaga soo baxay? Maxay idin la wadaagay? Talooyin fara badan bay noo soo jeediyeen. Talooyinkaas waa ururinaynaa iyagoo un kamaan ururine qaybo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Waana soconaysaa marka aanu xog ku filan ururino ayaad xalku ka soo baxaya. Muddo saddex sanadooda ayay dowladdan haatan jirtaa, ilaa waqtigaasna wax wadahadal ah oo dhex maray Soomaaliland iyo Soomaaliya may jirto. Marka maxay tahay caqabadaha ka hor gudban in wadahadaladii dib loo bilaabo? Annaga dhowr bilood horteed baan naga magacaabay, waxaanaanu falgalnay saddex bilood horteed. Waxyaalaha hortaagan de waxaad weydiin doontaa xukuumadda, laakiin annagu intii nala magacaabay xafiis baanu samaynay. Xafiiskaas xog badan baanu ku ururinay, mid taariikheed iyo mid siyaasadeed iyo mid sharci iyo wixii oo dhan baanu ururinay. Waxaanan qabnaa in waxyaalahaasoo dhani ay waxtar u leeyihiin wadahadalka. Waqtigu dooraba ha dhece, waxaa laga sugayaa walaalaheena Soomaaliland inay guddi soo magacaabaan nala falgasha oo wadahadalka nala bilaaba. Insha allah markay diyaar yihiin, annagu diyaar baan nahay. Hawsha iyadii waa wadanaa. Hawshaasina hawl ku xidhan maamul keliya maahe, waa mid administrationka hadda dalka Soomaaliya ka talisa. Ha joogta ama ayayna joogin, waa mid xafiis joogaya oo waxaas lagu ururinayo oo jiri doona. Goormaad isleedihiin waad hana qaadaysaan hanaankan oo waxaad u bedelaysaan wadahadal dhab ah? Annagu diyaar baanu nahay Cabdulfataax. Wadahadalku waa laba dhinac. Dhinaci Soomaaliland baa laga sugayaa guddigii nala falgeli lahayd aan wadahadalka la bilaabi lahayn. Annagu structure-kii implementation-ka iyagii waxa iyagii waa diyaarsanay. Waa tahay, laakiin Soomaaliland waxay ku doodaysaa in caqabadaha dhinaciina ay ka imanayaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo tan iyo markii dowladdan ay timid uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo dhibaatooyin badan loo geystay heshiisyadii hore la baabi'iyey, laftigiinana soo liidma arki kara. Marka maadaama aad dowladdan matalaysaan, in idinka laftigiina aadan diyaar u ahayn ee aad leedihiin un Soomaaliland baan diyaar ahayn? Wax walboo jira wadahadal unbaa lagu dhammayn karaa. Haddaan la wadahadal, waxaas ma dhammaanayaan inay sii xumaadaan maaha. Marka aragtida ah wadahadli mayno, de xal ma keenayso. Dad wadahadla ayaa heshiiya, ayaa hore u socda. Marka wadahadalku wuxuu udubdhexaad u yahay geedi socodka nabadaynta iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xalka la doonayo in
tinta laga gaaro muddo sanad ayaa ka harsan muddo xileedka dawladdan haatan tirada haysa in magacowday marka in hadaad bilowdaan xitaa gabagabadii xaqiiqad geeyaysan waxaad soo saartaan administration hadda jooga kuma xidna anagu waxaanu diyaarinaynaa waa waxay xukuumadda soo socota ay isticmaali karto xogtan ururinay waa mid diyaar u ah qofkii wadahadalkaa gelaya waqtigu doonaba ha noqoto somaliland waxyaabaha kale ka cabanaysa waxaa ka mid a in xubnaha qaar aanay ku qanacsanayn ama deegaankooda ay ka soo jeedaan marka taana maadan bedelin sidee ku suurogelaysaa marka inaad ishor fadhiisataan cabdulfataax wadahadal laba dhinac markay wada gelayaan qolo walba xaq waxay u leedahay dadka wadahadalkaa u gelaya marka qadiyaadka taagan in laga wada hadlaa muhiime qofka wadahadalka somalilan kasoo gelaya dee dowladda federaalku ma xuli karto sidaa darteeda somalilan ma xuli karto qofka wadahadalka u gelaya dowladda federaalka xildhibaan cali axmed jaamac jangeli ayuu kaasi ah oo ka mid a xubin ka tirsan guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka soomaaliya u qaabilsan somalilan anigoo magacaygu yahay cidna aadan ismaaciil waxaan ka hadlayaa magaalada hargeysa caasimadda jamhuuriyadda somalilaand waxaan ummadda af soomaaliga ku hadasho oo dhan meelay joogaanba aan uga dirayaa salaan salaan kalgacayl salaan ixtiraam waxaan doonayaana inaan ka hadlo arrinka ku saabsan wadahadallada labada dal ee soomaaliya iyo somalilaand in la wada hadlo waan soo dhoweynaynaa waa wax meesha yaalla ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa way ka doodaa heshiis bay ka gaadhaa wadahadalladu waxay dan u yihiin labada ummad labada dal dadka ku nool dadka reer somalilaand iyo dalka ku nool dadka ku nool dalka soomaaliya waxay weliba dan u sii tahay dadka deggan dalka soomaaliya dadka somalilaand soddon sannada horteed ayay waddankoodii ku soo noqdeen waddankii oo burbursan waxay u soo noqdeen dalkii oo lagaga tegay waxyaabahan qarxa waxay ku soo noqdeen hantidoodii oo burburtay ilaahay wuxuu la qabtay inay dalkoodii dhistaan intii baaqi u noqotayna dadkoodii ay dar yeelaan ka soo celiyaan xeryaha qaxootiga dowlad u dhisaan distoor u sameeyaan dowladdan maanta lagu faano ee dimuqraadiyadda ah ee xisbiyada leh ee xukuumad leh ee maxkamada leh ee baarlamaan leh ee guurti leh ee bayacar mushtari leh ay dhistaan waxay dadkii dadka ku nool somalilaand ay awood u heleen inay dhallinyaradoodii wax baraan soo ceshadaan sharaftii iyo magacii iyo maamuuskii ay ummadda somalilaand ay lahayd magac wanaagsan oo lagu faano ayaa maanta ummadda somalilaand ay meel walbaba ay ku leedahay dowlado badanna ay ma jirtaan somalilaand waxay ka naxaysaa dadka soddon sannadood in ka badan ku nool soomaaliya dalka aanu dariska nahay ee aan weli dowlad hagaagsan haysan ee aan nabadgelyo haysan ee deeq shisheeye uga timaada mooye dalkoodii weli uu yahay dal aan shicibkii nabadgelyo u seexan hantidoodu ay bayal tahay wadahadalladu waxay dan u yihiin maatadii laga tegay soddon sannadood waddankan loogu yimid ee ka haray dagaaladii
كهري بربركي كهري حسوقي يا ديارة ذي دباتي وقيستي عرورتي أبي ياشود لواي ولي واقون هاوين كي رقودي للاي ولي وا مالي قمبطة ديغان قرن مايان ودياشي عرورتي للاي حسوقي ولي واقبل. So I see Elevate almost like mental exercises. It's like taking your brain to the gym. I'm seeing myself improve in different ways that I didn't know I could. I write a lot in my taasiido ay jirto ayaa hadana waxaanu aad iyo aad uga damqanna dhibaatooyinka ka taagan dalkan aan walaalkanahay ee jaarkanahay ee Soomaaliya labada dal waxay ku walaalobeen oo ay ku heshiyeen in wax wada qabsano iyadoo Soomaaliland ay walba ka daaweyn tahay oo ay xornimo ka hor qaadatay ayaa waxay ku heshiyeen aynu heshiino ummadaha af Soomaali ku hadla aynu isu keeno kuwa Djibouti ku maqanay Faransiisku gumayso aynu soo xireyno kuwa dalalka kale ku dhex jiran iyagana aynu soo dhaweyno oo shanta Soomaaliyeed ayaa heshiiskii hore u ahaa dalkii Talyaan gumaysan jiray markuu isaguna uu qaatay xornimadiisii oo shan cisho ka dambeysay xornimadii Soomaaliland Soomaaliland iyadoo curadkii ah ka da'weyn ayay soo dhaweysay wadahadalladii lagu heshiiyey ee lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya heshiiskaasu ma ahayn mid Soomaaliland iyadoo ka da'weyn Soomaaliya ay ku qabsatay mana ahayn mid Soomaaliya oo ka da'yar Soomaalilandna iyaduna ay ku qabsatay heshiis laba dal oo walaal ah ayuu ahaa heshiiskii markuu shaqeyn waayey Soomaaliland la burburiyey 300,000 oo dad laga xasuuqay diyaarada cirkan loo gamay oo ay dadkii madaafiic la dhaceen hantidii burburiyeen waxay Soomaaliland dadkii ku noolaa qabiilooyinkii ku noolaa dadkii degana ay garteen inay xuduudii xiraan xuduudii u dhaxeysay iyaga iyo Soomaaliya xiraan oo dalkoodii dib u dhistaan wax dibindaabiye ah haba yaraatee Soomaaliya looma geysan wax aflagaada ah oo Soomaaliya loo geysana ma jirto haddii la cawdo oo la yiraa waxba nalaga xasuuqay aflagaada maaha waa xaqiiq caruurtii wali waa agoon hooyooyinkii abayaashii wali waa goblan marka aflagaada maahe waa ha laga wada hadlo oo cudurdaar ha laga muujiyo oo samir iyo iimaan ha la iska siiyo oo ha laga ducaysto intaasoo kale aanay mar labaad dhicin wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland maaha qaar uguba wada hadalkii ugu horeeyey wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska 2012-kii waxaa joogay laba madaxweyne madaxweynihii Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba dal oo jaara oo walaal ah oo wanaag raadinaya ayaa sabab u ahayd heshiis kulanka qodobo badan oo lagu heshiiyeyna way jireen oo labada madaxweynaba ay saxeexeen shirkii labaad wuxuu ka dhacay Dubai 28-kii bishii 6-aad 2012-kii labada madaxweyne waa joogeen haddana mar labaad waxay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada laga bilaabay Ingiriiska qodob qodobna wixii shirkii hore loogu heshiiyey
shirarka labaad miday ku sii biiriyaan heshiisyo cusub mooye aanay noqonin qaar lagu laabayo ama lagu laadayo heshiisyadii hore loo gaadhay loo saxeexay. Labadii madaxweyne ee markaa joogay Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, labadii haddana mar labaad bay heshiiskaa ay ku heshiiyeen. Shirkii saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Anqara ee dalka Turkiga 13-kii bishii 4-aad 2013. Waxaa haddana mar labaad mar saddexaad joogay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ku heshiiyeen oo ay heshiisyadii hore ku dareen in nabadgelyada mantaqada ay meel uga soo wada jeedaan. Waxay ku heshiiyeen in deeqaha ka timaada qaramada midoobay ee mucaawinada ah si siman loo qaybiyo oo dal walba intii loo qoondeeyey aan dalka kale iska hortaagin. Waxay ku heshiiyeen inay wixii maxaan ku dhahay sirdoona ama wararka tilmaamaya meel nabadgelyo darro ka iman karto inay qaybsadaan oo isdhaafsadaan. Waxay ku heshiiyeen in 9-10 ciso dabadeed inay mar kale kulmaan. Shirkaa saddexaadna wuu dhacay, kii afraadna wuxuu noqday magaalada Istanbul 7-9-kii bishii 7-aad 2013. Waxaa shirkaa lagu heshiiyey in kontroolka cirka la wada maamulo, xaruntiisuna ay noqoto magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore heshiisyadii uu galayna ay sii socdaan. Waxaa lagu heshiiyey in wadahadalladii halkaa laga sii wado. Shirkii shanaad wuxuu dhacay Istanbul ayuu 18-kii bishii 1-aad 2014. Waxaa lagu heshiiyey qodobadii 4-tii shiree hore lagu heshiiyey in kanna shanaadna intii la guddoomiyo oo lagu heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey oo kale in shirka dambe uu ka dhaco meel qaramada midoobay iyo dalalka dhexdhexaadka ah ee si siman labada dal Soomaaliya iyo Somalilandba dhexdhexaad ugu ah inay goobjoog ahaadaan. Oo wixii shirarkaa ka qabsoomi waaya, go'aanadii ka soo baxay ka qabsoomi waaya, dalal dabageli kara oo markhaati ka noqon kara waa lagu heshiiyey, waa la wada saxeexay. Shirkii lixaad wuxuu noqday 21-kii bishii 2-aad 2014. Waxaa gogosha fidiyey madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa gogoshaa fidiyey. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen qodobadii hore ee 5-tii shiree ka horreeyay lagu heshiiyey inay weli waafaq yihiin oo heshiiskii go'aanadii laga gaadhay sidooda yihiin, lala sii xoojiyo oo mar kale la ogolaado lagu heshiiyo
in cirka maamulka cirka laga wado magaalada airport-ka Hargeysa ee Somaliland. Qodobadii hore na sidoodii loo wado oo sidoodii ay yihiin. Shirkii toddobaad waxaa mar kale gogol fidiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jibuuti. Wuxuu dhacay 27-kii bishii 10-aad 2019-kii. Waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Anna Xubin baan ka ahaa. Intaasoo shirar waxaa loo galay hala wada hadlo oo heshiis hala gaaro oo wada hadalladu ha noqdaan qaar isbiirsanaya oo mid walba wixii lagu heshiiyey ay jiraan oo qaar lagu sii biirayo. Waxaase nasiib darro noqotay in madaxweynaha dalkan jaarkan ahay Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Farmaajo, in qodobadii lagu heshiiyo ee hore oo dhan uu wada buriyey oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxiixyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Markaa waxaa isweydiin leh, waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiyey fulin kara? Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaane oo 89-aad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacma daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya oo qowlkii uu ku filin lahaa leh iyo awood uu ku filin lahaa. Wadahadalladu halkii ay marayeen min 1-aad ilaa 6-aad isu soo dhowaanshaa dhacayay, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, baayicil mushtarka wuu kala socdaa iminkaba, dhaawaca Soomaaliya halkaa la keenaan ku daweynaa, ardayda Soomaaliya ka timaada halkanaan wax ku barnaa, ummaddu way isdhex gashaa, Soomaaliya dalxiis markay ka cabsadaan halkanay u yimaadaan dalxiis, dadka Soomaaliya u dhashay halkanay kula kulmaan dadkooda qurbaha uga yimaada. Waa tala rabo isu soo dhowaansho, wax wada qabsi, waa tala rabo. Soomaaliyana way soo dhoweynaysaa. Ummadda Soomaaliya ee dhibta badan hayso, ee 30 sano dhibaatada culus hayso, inay dhibaatada ka baxdo oy mar uun dowlad yeelato saan anaguba dowlad u yeelanay, inay mar uu nabadgelyo helaan saan anaguba nabadgelyo u helay, in caruurta noo korto oo dhalinyarada wax noo barato ay u barato kuwadase kuwa iyagu u bartaan oo kuwa iyagu se u koraan kuwaduna u koraan oo qaxootiga ka soo ururaan oo dalkooda ilaashadaan oo aanay u baahanin cid dalka u nabadgelyada u ilaalisa. Wax colaada oo dadka shicibka Somaliland iyo shicibka Soomaaliya ka dhexeeya haba yaraadee ma jiro. Waxaan kalgacayl iyo walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayne labada shicib uma dhexeeyaan. Ee dowladdii lahayd waanu matalaynaa ayaa la garan la'yahay si loola xaalo. Waxaanu ogol lahay in la wada hadlo oo wax la dhiso oo gobolkeena la dhiso oo nabadgelyada la dhiso oo baayaca mushtarka la sii dhiso. Waxaanu ogol lahay in dad dhexdhexaadii yimaadaan. Waxaanu ogol lahay in wixii nabadgelyo iyo horumar usoo kordhinaya mantaqadoo dhan inaanu ka qayb galoonu gacan ka geysano saanu 30 sanoodba uga geysanaynay
Soomaaliyana ku soo biirto dib u dhiska mantaqada, dib u dhiska geeska Afrika, oo aanay noqonin dhaawaca meesha keliya dhaawac u geysata mantaqadan geeska Afrika. Dadka wada hadlayaa waa inay ahaadaan dad matelaya labada ummadood. Aanay noqonin dad ama godob ka galay oo ama xasuuq lagu haysto oo xasuuq ka qayb galay oo burbur ka qayb galay oo dhibaato ka qayb galay maatadii Soomaaliland ka qayb galay. In haddan la yidhaahdo wada hadal baa lala gelayaa, shakhsiyaadkaas ma suurogelayso, caqliga ma gelayso, caqliga ma gelayso in dad Soomaaliland u dhashay oo caruurtoodii iyo dadkoodii iyo halka joogaan oo Soomaaliland aanan cidi ka lahayn oon caruurtooda in badan ka dhaliyay anigu shakhsiyanba, inay ka soo jeestaan meel kale oo ay u galeen malaha hunguri geeyey, malaha siyaasadii geystay, ikhtiyaar bay u leeyihiin, laakiinse uma hadli karaan, kama qaybgeli karaan wada hadallo Soomaaliya iyo Soomaaliland. Ilaa waa dad Soomaaliland u dhashay oo intaanigu Soomaaliland ahay inteed la eg ah. Marka waxa weeyaan dantu hal wada hadlo waa inoo dan uwe dadka shicibka Soomaaliya ayay dan u sii tahay ee aan 30 sano dowlad arag in waddankaasu isu kala socdo, ee burburkaa ku sii dhacaya maalin maalinta ka dambeysa ku sii dhacaya uu ka yaraado oo dadkooda usoo noqdaan oo wax dhistaan oo shaqaystaan oo bayaca mushtarkooda wataan oo nabadgelyadooda ka taliyaan oo dowladay raalli ku yihiin doortaan oo qof walba cod iyo af uu ku soo saaro dowladdu rabo inay hoggaamiso. Soomaaliland dalkeedu waa nabad, waa dad kalgacayl weyn uu u hayo dadkaa Soomaaliya ee dhibaatada weyn hayso, waanu aada uga naxayno. Marka wadahadalladii diyaar baa loo yahay, ha la ishabeeyo, qodobadii hore lagu heshiiyeyna ha la soo bandhigo, ha lagu dhawaaqo inay sidoodii u jiraan. Oo aroorta aan ku soo tooso in airportkii Hargeysa awooddii maamulkii diyaaradaha lagu soo celiyey sidii heshiisyadii hore ee la saxeexay ay ku saxeexnaayeen, ee laba madaxweyne hore ay saxeexeen, saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliland ee markaa joogay. Raganimadu taasay ku jirtaa, wanaagu kaasu ku jiraa, isu soo dhowaanshuhu kaasu ku jiraa. Annaba guddi waanu leenahay, annaba diyaar baanu u nahay, annaba waa soo dhoweynaynaa. Haddii cidi sii durkanaysa wada hadallada, waxaan leenahay Soomaaliya sii durkanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadahaas, dadkaa degan geeska Afrika, inahay nabadgelyada u soo celiyo oo ummadaas af Soomaaliga ku hadasha inay isu soo dhowaato, qalbigoodu isu soo dhowaado, wanaagoodu isu soo dhowaado, heshiisyadu isu soo dhowaadaan, laba daloo jaara oo aan midna midka kale lahayn oo midna midka kale xukumayn, inay Ilaahay ka dhigo. Halkaasaa danta ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.